gobolka dadkan nabad baan u baaqayna dadkaasi weyn istajiyaan dawladdu waa inay gacan qabow ku qabataa wixii cadawday dad kaga imanayna gacan bir ay ku qabataa dadweynaha gobolkana ay gacan qabow oo dejin oo aqliyana ay ku eegtaa laba suuqay qabo waa aniga shakhsiyan aanu rayay cabiraya mucaaradna aan ahayn taageeraha oo wax xusbiga xukuumadda kulmiye haddana wixii dhan la sheegaya in la sheego fiican waayo laba suuqay qabo way la saxanooda dhagax iyo wax la tuuray xabad iyo wasiirka arrimaha gudaha dhoqosh iyo xanaal dhexe la kaarka la qaato laba asaas ma qaban karaan wasiirka arrimaha gudaha waa inuu dhaqaaqaa maalmo meesha xaalad ka tagta oo ka shaqeeya waayo arrimaha gudaha ee ka mas'uula madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ku baaqaya mudane madaxweyne adigoo mahadsan tan oo kale markay dhacdo waxba la beddela wasiirada qaar beddel qaar eri qaar cusub magacow markanoo kale waxba la bedela saan ku naqanadii waxaa inta badan la yidhaa dadka deegaanka dilaya ma xuma ha dilaan dadka deegaanku laakiin soo qaba caday waxa taa qofkii dadka dilay waa kan oo waa idinka dadku waa la tusaa waxay yihiin xaqada gacanta loo saara dadka shisheeye ee xamar iyo garoowe durbaanka colaada dadka uga tumay doonaya dadka gubtay halkaa degay inay ku barakiciyaan oo ay ku guriya saaraan raba ee ciilla uu ku hoostiro weliba ay dadkan u qabaan dadkaana doonaya inay ka dhigtaan mar inay soo maraan waxaan leenahay dadka deegaanka degani intaa ma geeyaan ka daaya waana idin fahmayaa waana idin kama caqli liitaan dee madaxweyne waxaan ku baaqanaa wasiirka arrimaha guduhu inta diiwaangelin iyo waxa lagu jeedo dad baa dhiiggooda qubanayaana ubaxoodi ku waayay iga dadkuna waa isku mid dawladdu weeyo waa shicibki mas'uul baa laga yahay dawladda mas'uul ka wada ah in shicibka la laayana waa xaaraan in hoos loo eego in xal lagu dhameeyo in wanaag lagu dhameeyo wuxuuna waa shicib dawladdu dagaalami maayaan qof moobil qaatay ayaa buraatigay oo la soo qabtay oo tala samsoog oo tacid kasta soo qabtay in la soo qabto weeyaan haddii aan la soo qaban ee xasha ku jirta meesha gobol walba reer baa degan reer kastoo degan waxa xun iyaga iska qaban kara iyagaana in ama Soomaaliland ama xukuumadda ama dawladda dhakada laga saaro maaha muhiimadu waxa weeyaan in qofka aad uga hayo qof islaama masaajid ka soo baxay iska dilaya kibir ku dilaya in laga qabto ay waliba ay reer laasaanood iska qabtaan madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa ilaa in dadkan isaga mas'uul ilaahay uga dhigay ilaahay ka soo isaga mas'uul ka ah waa in uu arrintan degdeg loo joojiyaa dhiiga ku qumanaya laasaanood raali kama nihin waa in degdeg loo joojiyaa waa in xal nabadeed la galaa waa inaan maatada iyo dadka muslimka ah oo meesha ilaahay qof walba meelba ku abuuray sidan loo dhame oo dadka aan la dilin amniga qofka dhimanaya waa in la sugaa ninka burca ku dhintada ninkii dildilay waa la soo qabanaya saa daraaddeed ninka laascaanood ku dhinta meeshu doonaha joogo dalku doonaha u baxsado waa in la soo qabtaa oo la cadeeyaa ciddan dilka samaysay shacabka reer laascaanood waxaan leenahay annagoo reer reer giisa waan idinla murugoonina arrintan laascaanood waa laba arrimood oo kala duwan mid waxa weeye dil muto soo taxnaa dilka mutada soo taxnaa dee wuxuu u baahnaa in wax laga qabto waayo dalbaka dowladda Soomaaliland baa mas'uul ka ah iyada ku fashilantay inay wax ka qabato kaa hore waayo intaasoo kuna ciidanaa jooga meesha mar haddii intaasoo kuna ciidanaya ay joogaan waxa weeye dee inay wax ka qabtaan bay ahayd midna iyaga qalad kule qolada reer laascaanoodo waxa weeye dadkan la joogay dowladnimada u matalaya kalsooni kuma qaban taasina meesha way ku jirtaa anigu ma filaayo inay khaatuma ka dambayso inay Puntland ka dambayso anigu waxaan u tirinayaa shakhsiyan fikirkayga inay nimankaasi al-shabaab yihiin dadkii boosaasina wax ku dili jiray gaalkacyeen wax ku dili jiray ma garatay boorman 96 wax ku dili jiray dadkaasu maanu filayaa inay yihiin arrinta labaadna waxa weeye tan dowladdu dee dad mudaharaada iyo haldoorkoodii la laayay inay layso aad bay ugu qaldan tahay Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu horeeya ee jecel inay nabad hesho magaalada laascaanood reer laascaanood iyo magaalada Hargeysa reer Hargeysa iyaga laascaanood leh taa macnaheedu waxa weeye dowlad ahaan bay ku leeyihiin reer laascaanood maanta halka way iman karaan way degi karaan way nabadooda way ka ilaashan karaan ku ganacsan karaan way ku qabsan karaan saas awgeed reer Soomaaliland oo isku duuban waxay ugu baaqanaa dan weynaa dadweynaha reer Hargeysa inay nabadooda ilaashadaan laakiin dad uun baa la laayay dowladda 500 qof baa la dilo dadkii laayay lama hayo xukuumaddu way ku caabaysantay waxaan leenahay xukuumaddu waa inay tallaabo qaadaa oo dadka leen iyo dambiilayaasha la soo qabta gobolkii Sool waxaad moodaa caadifad baa ku jirta dadkii way kacsan yihiin wasaaradda daaxiligu wax loo baahan yahay inay
goobti tagto in dadkii la dajiyo in gacmaha meesha ku jiray dadkan dadka leenaya in la soo qabto sharciiga la horkeena ayaa muhiim ah dadka reer Soolna waxa leeyahay nabadgelyadeena ilaashada xeebaha kalaba gacanta ku soo qabtaan way soo qabtaan diiban bay soo qabtaan baa la sheegay kulliiba waxay taalo way soo qaban karaan qof nool oo wax way la dilay intaas qof maalik sida dilay dadka inay nimanka wax ka qabtaan oo soo xiraan oo nimanka maxay taalo sharciiga la horkeeno oo shariicada Islaamka kulliiba la waafajiyo walaal yaa istijiya soo reer la saxanadna waxaan u sheegnaa inay Soomaa inay dad Soomaaliland cadu ku ahay soo weerareen oo ay Soomaalnimadooda ee madaxda sare ay haystaan dawladda haystaan quruxda haystaan iyo maamulka haystaan dad ka xuneen reer la saxanad soo weerareen marka reer la saxanad waxaan leenahay war walaal yaa istijiya waxa weeye waa in dadka dadkiina leenaya gudaha ku jira idinka sirdo noqon kara shacabow idinka soo qaban kara shacabiga gobolka Sool markii ay noo warameen iyagoo badan oo ku kulow waxay dhammaantood ka cabanayeen amni darada gobolka ka taagan iyo dadka la leenayo eelal buddo fara badan socday dilkaas xukuumaduna aanay qof qura ku guuleysan oo dilay oo la dilay inay wax ka qabato ama soo qabato wixii dilay marka halka wax ka muuqda inay xukuumaddu ku fashilantay inay ammaankii magaalada ay mas-uulka ka ahayd ay sugto allahu naxariistay hadraawi waa qofkii ugu dambeeyey ee mashaqadani ka bilaabatay wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah haldoon ah wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii xisbiga wadani ee golaha wakiilada dadkii ka cabanayay buu ka mid ahaa ammaan darada habeenkaas ilaahay hau naxariisto hadraawi ilaahay hau naxariisto intii kale ee ku dhimatay ilaa caawa magaalada la saxaanood oo tiradoodu ka badan tahay 10 qof intii dhaawacantayna ilaahay oo 50 ama ka badana ilaahay caafimaad sari ah haasi arrintaasi waa arrin waxshinimo ah oo bahalnimo ah oo axmaqnimo ah xukuumadda waxa laga rabay inay xalisho maarayso oo ay soo qabato dadkii hadraawi dilay laakiin lagama filaynin inay 10 kale ku darto oo ay disho waanu ka xunnahay waanu tacsiyadeynaynaa dhammaan shacabiga gobolka Sool gaar ahaan degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood waxaanu murugada la qaybsanaynaa shacabiga si buuxda wax la aqbali karana maaha inay arrintaasi sii socoto xukuumadda waxaa ku waajib ah inay ammaanka sugto dadka dhintay waynu u ducaynaynaa marka hore ilaahayna ha u naxariisto ilaahay jannatul firdaws ha geeyo faatixadana aynu akhrino waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu magaalada waan culayska ka laga qaado iyadoo ammaankana la sugayo waxaan ugu baaqaynaa golayaasha qaranka golaha guurtida golaha wakiilada culimada ganacsatada haldoorka Soomaaliland meel kasta ay joogaan inaan arrintan la dhayalsan oo arrintan loo gurmado oo loo kaco sidii loo nabadayn lahaa ee nabadda loogu soo celin lahaa gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaanood arrintani dhaawac weyn bay ku tahay jiritaanka iyo midnimada qaranka walaalnimada shacabiga shacabiga Sool ama Laascaanood waxaan ugu baaqaynaa inay istijiyaan dadka deegaanka ee haldoorka ah iyaguna inay ka qayb qaataan dejinta shacabiga Sool waa shacabi ka mid a shacabiga Soomaaliland xukuumadda waqtigeedu dhammaaday waxaan ugu baaqaynaa inaanay dhaqankaa joojiso marka shacabigu ay dareenkooda cabirayaan iyagoon hubaysnayn inaanay xabad kaga jawaabin
حسوقا كان دعي لا سعانو دمانتا وحكوم يتوبك يوغس كان دعي ساكا ورغبتين ارغي سيئ برعي ارغابو تدبق باكو لنتاي مانتنا لا سعانو تبكا بدن باكو لنتاي مركا حكومة دويني جوجسو إني كي جوابت عدود عدود يب الخصم يحبان عند الله ما حكم بكره ولا النمو يو ذكر أيا نقول باقي يا شعب الصومالي لأن نمان قل يا شان صوش شغينا يا شعب الصومالي لأن يهل دور كيستيانا وحن نقول باقي أرنتاس إن سيدا مناطا إلا هذا السيو والله غيب غاتو سيدي لو دشين لها قبلك سيدي شعبي يسلو دشين لها ضرفية موغضة هضلية دبكة كشيطية أرنتاس ماشي جونان بها تشوغان وعرقوا باغا يعيني تشوغيان دبكة كشيطية يقوى بدا يقوى بنا يعني شعبك إني تشوغيان وين وضعي راشنو لما أنت شعبي بو من دمدين نيو ولا لمدين وانو كحن نحي أرنت على سعانوت كتاغن منا آخر لاغبالي كروي نسي سوات وين دق دق لو صوف جرا وحن اللوغة قبطا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شقاقة كتشرتا لا سعانوت أرنتي وحلو أتكي سنكرانا هين إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي هون حريستو وداتكي كو غيريودي غعانتا كحاق دران حبت الله دعضي إلهي نحريستي چرنا حسيو إهل كو دي إيه والدين تو دي إيه إهلو دو دينا الله سمريه من حكا سيو إنا غانا دمان تين الله سمريه من حينا سيو كو داو عنا وحان لهي إلهي حشافيو عافية دك دك إلى هاي هالسيو دتك غرقو دي شوغة إلى اللاي واحد قلب سنة عشرين رنتي لقول لاي غرقو دي أدي أدبان وقحنا هاي سمري إيمان الله هنا قوسيو أنت دعوة عنا إلى هاي هالشافيو أنت مركان كجدبو واحد لاي هاي دتك إذن كأون ماها لبعتضو وإذا لقبنا هرقي سوح نكو هينا إيه برعو إيه عرقابو لما انتو حنكو هينا دادكي لحسوقي دادكي حسوقينا أي تشوغان مدحوينيه مستقبل كعبد الرحمن محمود عبد الله عرو إيو حرس حاج علي حسن وقيدين واتي لتشيرسينا إيه قواردة اللو بريري رقي تشيرسينا إيه نوي تشوغان وحبال لقما قبان وليبا وحا أمام باللوغو داري واني حرقوني يانا سوقي جوغان وحا صور دمي وحاويان عرورتي لغو لاي دريقيدا دادكي اندا لغا صور ساري هابليهي لغو غرا عاية ناسها شارع الدحديسة دادكي جوغي وحالة دونا يين لسامييو لباتة انتا كوين لكن اضياش ايو مدحوينها مستقبل كوبا انتو با وحايي لهدين وجدت كلا لقل لي هاي نبت قليلة ينو إلالية دات كلا ينو بدبادية واحد دونا ينها السمايان مر لكن محكمة لسو وذا تاق دونا وحي وحاق قيستي ايا دو وبرئة مركا وحان الله نهاي إذا كون إذا كما كوبنا أتكيستا دل بحانتنا وحان الله نهاي وردت كي نأمي دو بو لبات هذا داتك قد داونا ساندو مركي عرورتا ودي وحا سمو وناكسنا ويلاتهاي وحان لا سداسي وغن نقضة ونظام كدسان كا وغن نقضة اندو مركين اي عرورتي نهرتو ده لغو رساسيو مساجد ده ان لالاق لحبادو ميت كوري مساجد ده آدبان وغحونا هاي لما نقبنو ومن السفونو عنو كمارا چيرنو نلومنا آنايو وحالالا وحشقو آنو كلان هاينا مچیرانو آنگو با کویگی هره ایانو لد دالاده آنها عصبتاله نویل ایلا ترکیه ایلا هندیا ایلا سومان ایلا نو ورن آنو کوهاینا مرکا
waxaan idin leenahay ducadaan idin ku soo kaabanna adkaysta dulmiga waa la wada arkayaa Soomaalo dhan baa arkasa ummada islaamka arkasa waxaan iyagana u soo jeedinayna war dadka ka daaya dhibaatooyinka iyo xaq darrada iyo dibka ku wadaan iyo ciidamada ku wadaan ee quriyaha waaweyn ku garacsan ummadan hubaysnayn oo xabad sidan oo ayar mudaharaadasa in loo adeegsado tekniko qodhay xarada inaanay meesha qaban